هذا هلكان وجه هذا لنا عن ده بقى لغو سمينين حد نم عنا قارو سمينة سمالها وما دسوا مالين ويكود هالشيء إن جودي الله سمايو ونتيجة لك سوى علنين مركو عن رجينينا قدو ميريقو آدم واسن إن نتيجة ده لسوغو مركو باهيدا كانت إن إسل قوتة ده كلي جديب لو سوى عليو إيادو كوي كهور ريي أو دسنا إن توضب بادن دليل بادن أي دول هويهين عن توبر لو سوى حرين إن قوتة ده كليا وشغل آد كوانا كسنين قواتي كلي هورت باهيدا كانت إن إيادا كليا ديب لو سوى علي توبر لو فرو محاكيني سراكيش وحيوة إن لي سوي دي موضان أي كامتاه شخصيا وحن كلون كامل مالين دويد بان ميش ربي وحبا دلان يرا ميش عبشيه كنتي إن أنت والي سوي دي وحل يقفان بلان كولاهين متغي كرو سراكيش أمرك نوع أسبعي فالحديح اللبانكي وزير حتى وتغي كرين سو كانو قل إسقر حين أي سو كتغي بل تاس نفتي ده سؤال وباهن وإن لي سوي دي مركا يراجعون مركو قوري سوحان كتا عسيدينينا قيرداس يدباتي ده سو قارتي عيدن كحوق دلك سوماليات gudda afarta afriitoonka october online intii ku dhimatay ilaahay una xaristo inta dhaawacna allah u fududay inta ka dib sidoo kale eheladoodana sabir iimaan allah ka siiyay gudahan umada soomaaliyeed ay ka baxeen waa dhibaato aad u weyn sida looga hadlaynaa tahay oo culayskan maanta baarlamaanka ilaa gudoonka ugu horeeyay u saareen ay mudan tahay in culays inta ay ka badan ba la geliyo laakiin aynan ku ekaan microphone-kan iyo golahan kaliya arintan baarlamaanku dabagal ku sameeyo jawaabteedana halkan la keeno laakiin hadaan halkan ugu hadalno aan dabagal lagu sameeynin haddana macna gaar ah ay sameeyneys ma laha umada Soomaaliyeedna way ku daashay in gudiyo la sameeyo oo natiijo laga soo celinaynin marka waxaan rajaynaynaa gudoomiye adigu aad u mahadsan in natiijada la sugo dabcan sida saaxiibkay question uu sheegay gudidaas waxaan kamid ahay dadka xogogaalku waa shaqooyinka ay qabteen meelaha ay dib u xoreeyeen fursad u helay inuu tago ay ka mid tahay awdheegle sabiid aanole marko ilaa janaal janaal iyo laba cusub oo haystaan meesha ugu tagay marka xaqiiqdii waa ciidan Soomaaliyeed oo dabcan gutoonkii dib u habeynta lagu sameeyay deegaanadii u horeeyay ay horeeyeen ay ka dhaweeyeen dabcan maanta ay dadka Soomaaliyeed ku nool si nabad ay ku nool yihiin waana guto tayadeed aad u sareysa marka dabcan waxyaabaha xildhibaanada qaar ay soo mention Greems soo Hussein waxyaabo mudan in la isweydiyay ka mid tahay kulli gudiga xaqiiqda raadinta noqon doona ay ka mid tahay guutadan iyadaa ku waxay ka mid ahayd guutooyinkii ugu dambeeyay oo dib loo habeeyay deegaanadaas xoreey oo bridgeski emaili ay shabaabka garaxayda ka soo gudbin jireen mataqaana ay sheeg dib xoreey marka baahida keentay in isla guutada kaliya dib loo soo celiyo iyadoo kuwii ka horeeyay oo dhisnaa intooda badan dhaliilo badan ay dul hooyihiin aan tababar loo soo xareyn in guutadii kaliya oo shaqada aad ku wanaagsanayd qabatay kaliya horta baahida keentay in iyada kaliya dib loo soo celiyo tababar loo furo maxaa keenay saraakiish waxyaabo in la isweydiiyo moodan ay ka mid tahay waxaan aaminsanahay anagoo hadda eeda aan sii horumarinaynin guutooyin ka mudan baan jiri in dib loo xareeyo la soo xareeyo tababar loo sameeyo la dhammaystiro marka guutadan waxay ahayd dabcan dhalinyaro Soomaaliyeed aad u furfircoon markaan ugu tagay degmada marka oo caasimadda gobolka Shabeelada Hoose siday ahaan jirtay iyo sida ay maanta iyo tani maalinkii ay tageen ciidamada maanta garax meesha loo geystay ay tahay qofkii taga un baan garan kara aan dhowr jeer baan ku laabtay meel aad u nabdoon ay wax badan ay ka qabteen marka xaqiiqdii waa waxyaabo mudan in la isweydiiyo marka waxaan kaliya sii adkaynayaa wiilasha Soomaaliyeed qarankii Soomaaliyeed bay ka baxeen waalidintooda samar Allah ka siiyo laakiin in la iskala xisaabtamo saraakiishaas la weydiiyo shakhsiyan waxaan kulan ka mid ah maalin dhoweyd baan meesha rabay waxbaa dhalinyarada meesha cabashiiga keentay in aan tagay waalii soo diiday waxa lay qofaan balan ku laheen ma tagi karo saraakiisha amarka noocaas bixiyay bal hadii xildhibaankii wasiir xataa uu tagi karin suu kanu isqir xinay suu ku tagay bal taas nafteeda su'aal u baahan waa in la isweydiiyo marka aad baad u mahadsantihiin shaqada gudoonka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed laakiin waxaan codsanayaa in baaritaankan laga dhabayo de saraakiil iyo dadkii mas'uuliyad daradaas geystay oo la kulan miiska ay sheegay in maxkamadda la soo taajiyo waajibaadka ay leeyihiin la maray dad Soomaaliyeed boqolaal baa dhimanay wax la iska weydiinayna badan ama laa marka arintan laga dhabayo baarlamaankana ay sheegay uu istaagaa doonaa santi salaam aleekum raxmatullah xilma ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shubay dahab koodh nambarka xidig 1 ibrahal 4 gees.